kusoo dhawaada warka duurnimoe alansida media aa hadanagu cusubtagomeelkda wararkii ugu dambeeye waa duurnimood axad ah qodobo xasaasi noosoo socdo fadlan nala jooga xog xaaaiyagudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed cali faki oo lagu wado inuu is casilo kadib xulista kuraasta aqalka sare isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa dan weyn ka leh inuu halkaasi ka saaro mursal sheekh cabdiramaan gudoomiyaha baarlaaanka federaalk soomaalia cali saciid faki oo ah gudoomiyaha baarlaaanka koonfur galbeed saaxiiba dhowna laah madaxweyne farmaajo ayaa lagu wadaa inuu xilka gudoomiyaha baarlamaanka iska casilo kadib markala

أو ربا إن على فقه أو نقد قدوميها بارلوان كصومالية هل كعبد عسيس لفت جرين أو ربا إن بشيسا مرف لأن لا تفسين كرسي أو سرية أي كل هذا هي بارلوان كصومالية يدولة وحا إسبوعية دي أقود بيه أو سوكلا ده حقالي على فقه لفت جرين إلا إيا أي جرين حير آني لبدا مسول سلان تيسكا قادن سيداي أغاتي على سيدا ميديا على أو هري أو سفير كدولة سوماليا صومالية أو فريا ميدو جا إسلام مركزنا أهم مسؤول كيوخة بالسنة دولة الصومالية دعوة كيس كبدا إيه كده كينيا مسؤولية داسيسي أو فليو ربيتان كم ده أها إنه قبته مسؤولية دكدوميها بارلوان ككوفر إسلام مركزنا كل سياسي لقو فخي يا فرما جو أي إن مدة هي صاحبة أها إسلام حد وحودوني إنه مرسل الشيخ عبد الرحمن لنا الدولة الدولة في ان لا لبارو دلن يردي قاضي دل كاسي اللي تريا دولو دقدر ورسا حافدين سو سارتي اياسي اذا كاقا هذا شيء ارين تاكو ادن دلن يرد سو دي تاو بركا لوغو قاضي دل كاي اللي تريا كواسي ومركي هور دل قاضي ان لغين يو قدر qoraalka ka soo baxay qatar ayaa waxaa dowladda soomaaliya iyo elitaria looga dalbaday inay baaritaan dhab ahy ku sameeyaan arrintaasi dowladda qatar ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay cambaaraynayso tallaabooyinka noocan oo kale ahi oo looga been abuurayo xukuumadda dooxa maadaama ilmaha markii hore ee muqdisho laga qoray la dhahay qatar ayaanilageynaya kasoo shaqaynaysan kadibna halkaasi militari ahaan loo leexiyey qadar ayaa tihi waan cambaaraynaynaa shakhsi <laughs> kasta oo si been abuur ahay loogu sheegay inay u guurayaan qadar si ay fursado shaqo ugu helaan qadar waxay kasoo horjeeddaa dhaqamada noocaan oo kale ahay waxayna ku boorinaysaa dhammaan dowladda inay baaraan xadgudubyada noocaan ahay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka sidoo kale qoraalkaani ayaa intaasi ku daray nasiib darro kooxaha nugul ayaa inta badan ku dhacda dalabyada been abuurka ahi iyo ballamo been abuur ahi oo deganaansho ahi ayaa warbixinta lagu yiri ugu dambayntii xukuumadda dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatooyinka ay xarumo gaar ahi ka hergelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ahi سكستبا هذا الكان يا كوسو ايه ادا يا يدا او ولا حوغان او سو وجهي والدين صومالي او دعرور تو دلو دل قاضي ودن كيلتريا كدي مركي اي بحين ورر ان لا دغال غلي اسلام مركا تندل اي كودنتين دلكا سي توبيا هاسا هاتي دلكا قدر ايامك امي كو هاي شيغن بين ابور كا لوغو قاضي ان لا قدر لون اللي هي الاتريا وان سدك دغدغ لو بارا

duqeymaha oo ahaa kuwa is-dabajoog ahay ayaa ka dhacay deegaanada kale ah abagbeeday gololey garasweyne iyo moorogaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka bakool ee koonfurta soomaaliya warbixin uu baahayay t v-ga maamulka koonfur galbeed ayaa lagu shaaciyey in duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo katirsan ururka al-shabaab inkastoo aan weli lasoo bandhigeen tiro rasmi ahi oo lagu dilay duqayntaasi warbixinta waxaa lagu sheegay inay bilaabeen dadaalo maamulka koonfur galbeed iyo la howlgalayaasha soomaaliya ay al-shabaab uga sifeynayaan gobolka bakol oo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanadaasi ay qaar haystaan al-shabaab qaarna ay godoomiyeen دقيمة هكذا عيد جانا ده سكتير سنبقال وح يكسو هذا يان يعني يدو حري دقيان كله الله شجعي إن لقو دري حبنا صر صر وكتير سنار شباب يكذا عيد جانا ده لقو مجاعبو ما موضوع خياس تي كيلومتر وجد تمجال هذا حضر أي حرون تقبل كبقال مدحوين اللفت جرينا يا أنتي وكسونا حضر وح وضد كرير بقال وشجعي إنه ما ملكي سو كنا قاقد دونا تلا بقبل كاس اللقو حرين يا الشباب سيل نرشة أساسي جاهد إبلشة قبل كايدي بصلابته فضلاً دب أضع ور على الميديا. ور علوس في <applause> هذه السنة الله بدي أرد خب هاي ككنسة قارس لما ركاس إنه وحودون يا إنه مدحوين فرما كرسي أو عليو جيستا تكلوا وحودون يا إنه خب كاس كل لما مشرحين تمعارد كا خب كقوان بسطوا الله ضي خريها أي كهول عيدا ما وضن كقدر في يا بدي أو مد سد خب كاس وحاء وضي في So aya so ayaa soo gaaray magaalada muqdisho diyaaradda hubka siday ayaa soo caga dhigatay garoonka ciidanka cirka ee ku dhow aadan cadde airport ugu dambayntii hubkaasi ayaa la geeyey keyg u gaar ahay taliyahan nisafahad yaasin islamarkaasina waxaa la doonayaa in halkaasi uu dagaal xogan u kula galo musharaxiinta mucaaradka iyo qof kastoo kasoo horjeeda madaxweyne farmaajo intaasi kadib xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanaya ayaa wado qorsho lagu soo celinayo ciidankii lagu tababaray dalkaasi elitriya intii ka hartay maadaama horey loo wariyey in dagaalo loo adeegsaday qaarkood ay ku dhinteen ethobiya hubkaani muqdisho la keenay waxa uu qorsheeyey taliyaha nisa

ee dalka iyo baahida loo qabo in la gudagalo qabsoomida doorashooyinka lagu heshiiyey waxa uu soo saaray go'aanadan ayaa lagu yihi go aya qoraalka go'aanadani madaxweynaha kasoo baxay oo shan ahi ayaa war-saxaafadeedka ku qornaa sidatan kow madaxweynuhu wuxuu shir isugu yeehay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka banaadir laba shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada samareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug saddex shirkaasi wadatashiga ahi waxa uu socon doonaa inta u dhexaysa kowda ilaa saddexda bisha febraayo afar shirka wadatashiga ah ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada waxaa saldhig u ah heshiiskii setembarii laga gaaray hanaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee bfsmli an madaxweynuhu isaguu gudanayo waajibaadkiisa dastuurigaahay wuxuu shanta bisha febraao shir deg dega isugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlaaanka feder somaaliya si uu warbixin uga siiyo xaalada guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka halkaas ayuu madaxweyne farmaajo fursadii ugu dambeysa ka helaya maadaama halkaasi uu doonayay in uu muddo kororsi xoogan uu ka sameeyo gacantaagna loo sameeyo isla markaasna labo sano loogu daro madaxweyne farmaajo arrintaani ayaa imaanaysa iyadoo uu madaxweyne farmaajo uu shalay xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilada beesha caalamka kuwaasi oo ku cadaadiyey in xal deg deg ah loo helo ismari waaga ka taagan doorashooyinka si kastaba ha ahaatee shanta bisha markii ay kulmaan xildhibaanada labada aqal ayaa halkaasi waxaa u badan taageerada madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxauu doonayaa in muddo kororsi deg deg ah halkaasi u ku sameeyo maadaama saddex cishaay u harsan tahay dhinaca kale maamulka gobolka banaadir oo la wareegay adeegyada caafimaadka gobolka banaadir ودوميها قبل كابنا هذه الأهنأ دوقا مقدشي شمودان عمر محمود محمد عمر فينش <applause> أيّا كلا لقاة وزير كوزارة عافي ما ترتيس فوسيا أبي كرنور.

calansida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subscribe saar jannalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid